kulanka mudanayaasha ay ku yeesheen xarunta golaha shacabiga ee magaalada Muqdisho oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa kalfadhigii 18aad fadhigiisa koowaad oo ay soo xadireen xal dhibaato gaaraya 380 mudane isla markaana looga doodayay ogolaanshaha ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan oo kulanka ka hadlay ayaa mudanayaasha u sheegay in la soo gaarsiiyay mushino ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka isagoo intaa kadibna u yeeray mid ka mid ah mudanayaashii soo gudbiyay mushinada meeshan waxa yaalla laba mushin oo isku soo hortooda mid wuxuu leeyahay ha laga dhigo gaantaag mid wuxuu leeyahay ha laga dhigo marsuud sidaa darteed markii mushinadaas lahaa xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig oo ka mid ahaa mudanayaashii soo gudbiyey mooshinkii ahaa in codka kalsoonida ah loo qaado qaab gacantaaga si meesha uga baxdo shaki iyo tuh ujeedo soo jeedin mooshin ku wajahan kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha mudane gudoomiye annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka ku meel gaarka magacyadooduna hoos ku qoran yihiin kana duulayna mas-uuliyadda naga saaran xilka daranka ee aan u dhaaranay oo ah dejinta iyo dawrista sharciga xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsamo oo isna ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ka keenay qaabka loogu codeynayo ra'iisul wasaaraha cusub ayaa isna ka hadlay waxa ay u doorteen in qarsoodi lagu codeeyo iyadoo la heli karo qaab uusan mugdi ku jirin waxaana markiiba ku bilowday buuq iyo sawaxan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaa kadib jawi buuq iyo sawaxan leh ku soo gabagabeeyay kulankii baarlamaanka waxaanu intaa kadib la kulannay xildhibaano uu ka mid ahaa xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ka hadlay sida uu u arko qaabka aan wanaagsaneyn ee uu kulanku ku soo gabagaboobay iyo cidda uu u saarinayo mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay inuu ugu soo biiriyo fulintiisa iyo waxtarkiisa sidaas darteed hadalkii madaxweynaha waa ila qurxanaan waxaa markaa ka bacdii bilaabatay in mooshin laba mooshin la soo jeediyo labada mooshin labaduba waa ku qoran yihiin xeerasaadka waa ku qoran yihiin labada mooshin xeerasaadka ku qoran labadaba xalkeeda waxaa looga baahan yahay golaha baarlamaanka ayaa looga baahan yahay hase yeeshee baarlamaanka waxaa ka badan in badan kulankii ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya isla markaana codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ayaa ku soo gabagabeeyay buuq iyo sawaxan iyadoo uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku guul dareystay in uu xaliyo wixii ay xildhibaanadu isku mari waayeen taasoo ugu dambeyn keentay in shirka lagu kala tago mahad maxamed sheekh universal tv golaha baarlamaanka muqdisho